waxaan idinku baraarujinayaa inaad waqtiga qiimihiisa garataan oo intaad da'yartiin aad ka faa'iidaysataan si markaad gabowdaan aydaan qoomamo u heshin. haddaad maqasho maalqabeen, aqoon-yahan, caalim ama cid kastoo nolosha horumar iyo tadawur ka samaysay, iskama noqon waxa ay noqdeen waxa ay ku noqdeen ka faa'iidaysiga waqtiga iyo adeegsiga maskaxda. maalmo kooban waad ka faa'iidaysatay xusuustoodu waxay kuu dhashaa farxad, halka maalmo kale oo kooban oo waqtigaaga ka mida oo kaa dayacmay xusuustoodu ku dhasho murugo iyo qoomamo. sida xoolaha xero loogu ilaaliyo ee hantida qasnad ama baan loogu ilaaliyo ee sumcadda iyo sharafta dhowrsooni iyo dhaqan wanaagsan loogu ilaaliyo, waqtigiina ku ilaaliya dadaal oo siday biyuhu bilaa midab, bilaa ur, bilaa dhadhan u yihiin, noloshu yaana idinka noqon bilaa tacab iyo bilaa dadaal. dadkuna laba nooc ayuunbay u qaybsamaan: qof rajo iyo damac leh iyo qof ujeeddo iyo qorshe leh. inta badanna waxay wax u hagaagaan ka qorshaha iyo ujeeddada leh. war haddaanad lahayn ujeeddo iyo hadaf aad buugaagta u sidato oo aad u soo kallahaso oo aad wax u baranayso, ma yeelin kartid aragti aad ka midho dhaliso. wax kastoo bataana way jabaan oo way raqiisaan marka laga yimaado akhlaaqda iyo camalka wanaagsan. haddaad suuqa baabuur liina maanta soo geliso ood haddana berri soo geliso oo sahan dambe soo geliso, ay liintii suuqa qabsato, haddii 500 shilin la siinayay badashadeeda kadib waxaa laga yaabaa in 100 shilin la siiyo. wax kastaana sidaasay u jabaan marka laga reebo dhaqanka wanaagsan iyo acmaasha suuban. khayrka ugu weyn ee qofku naftiisa u sameeyaana waa inuu akhlaaq yeesho. qof aan aqoon lahayn oo aamusani wuxuu ka fiican yahay qof aqoon leh oo aan akhlaaq lahayn. sida geedka hadhka fiican leh dadku u jecel yihiin inay hoos fadhiistaan, ayay qofka wanaagsanna u jecel yihiin inay la rafiiqaan. afka wanaagsanna waxa ka fiican dhaqanka wanaagsan. in dadku runta sheegisteeda kugu nacaanna waxa ka xun in beenta sheegisteeda ay kugu jeclaadaan. siday cagtaadu dhulka meesha boodhka leh raad ugaga tegayso, ayuu dhawaqa iyo codka afkaaga ka soo baxayaa dhagaha dadka saamayn ugu yeelanaya. markaa ha isku dayin inaad codkaaga kor u qaaddo oo aad qayliso. waxaad se isku daydaa inaad habfikirkaaga kor u qaaddo. mar kastood habfikirkaaga kor u qaaddana waxaa isbeddelaya habdhaqankaaga. mar kastoo habdhaqankaagu isbeddelana waxaa isbeddelaya habnololeedkaaga. dadkuna intay aqliga ka fikiraan waxaa ka badan intay indhaha ka fikiraan. noloshu ma dhammaato balse way isbeddeshaa. fursaduhuna ma qarsoomaan balse way dayacmaan. 7 maalmood ee toddobaadka ku jira miyay kaa wada farxinayaan? sow maalin kugu adag iyo maalin kuu wanaagsan bay yeelan maayaan. sidaanay 7 maalmood ee toddobaadka ku jira kuu wada raalli gelinayn, ayaanay dadkuna kuu wada raalli gelinayne ha u fiirfiirsan. qof kastana ku ixtiraan dhaqankiisa, hana ka doonin dabeecad isku wada mida, waayo ma jirto dawo dadkoo dhan si isku mida u wada dawaysaa iyagoo xanuunkoodu kala duwan yahay. haddaad iminka hawl wanaagsan qabato, dadku ma ilaawayaan hawsha wanaagsan ee aad qabatay, mana xasuusanayaan waqtiga aad ku qabatay intuu leekaa iyo dhibta aad ka soo martay. sidaa darteed iska ilaali fudaydka iyo degdega si hawl kastood qabataa u wanaagsanaato. waxaa laga yaabaa inay idinku jiraan inamo farshaxanka iyo sawir-gamceedka ku fiicani. haddiiba ay dhacdo oo lagu yidhaa bal doqonnimadu siday u eeg tahay sawir ku muuji, waa suuragal inay kugu adkaato sidaad u ekaysiin lahayd. laakiin doqonnimadii iyadoo da'yar oo aan daalayn oo aan nasanayn ayay 24 saacadood ku soo hormartaa. mar haddii baraha bulshada ay ku murmayaan 20 jirro ku doodaya reerkayagaa reerkiinna ka wanaagsan, reerkayagaa reerkiinna ka wanaagsan, reerkayagaa reerkiinna ka wanaagsan. noloshu ma dhammaato balse way isbeddeshaa. fursaduhuna ma qarsoomaan
balse way dayacmaa بروسسka inaad challenge garayso ama tagyiir isbedel inaad raadisaa laba shay bay u baahan tahay bay dhahaan ka koowaad waa search for opportunities raadi fursadaha nololeed ha quusan weliga hayso odhanin there's no way wax la yidhaahdaa ma jiro there is a way whatsoever bulshada ay ku sugan tahay there is a way hogaamiyaasha dunida la yaqaana xataa kuwa maadiga meelaan waxba ka jirin bay wax ka dhaliyeen waddankan yare Hong Kong la yidhaahdo waa taqaanay dunida dabadeedu ku yaalay marka loo eego bulsho iyo dhaqaale iyo wax walba dee dhulna waa 24 kilomitir maxaad u malaynaysaa waddan u baahday inuu ciidda soo dhoofsado ciidda guryaha lagu dhiso Malaysia ka qaadan jiray aduu qiyaas waddan ciidana soo dhoofsanaya muxuu haystay waddanka ciidda soo dhoofsanayay maanta wuxuu ka mid yahay wadannada dunida ugu dhaqaalaha sarreeyo ku jira ugu horumarsan buu ku jira around 2000 wax ku dhow oo technical school isagu leeyahay bay yiraahdaan qiyaas adigu isku waddan yar oo inta leeg nin qaayida 20 sanadood hogaamiyay oo cid walba dhaafay ra'iisul wasaarihiisu waxaan filayaa shanta madaxweyne ama shanta nin ee dunida ugu mushahar badan ee madax wax maamusho ka mid yahay waa waddan 24 kilometer square dhulku haystaa weeyaan waxay yiraahdaan qaa'idku he should challenge waa inuu noqdaa qof nolosha challenge garaynaya qof isku dayaya inuu caqabaadka ka tallaabsado taa macnaheedu waxa weeyaan waa qof furas raadinaya ibxath can alfuras nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood bay quraysh iyo intii ku xeernay diidanay 15 qabiil buu isu soo bandhigay inay aqbaleen oo diiday markii dambe dhalinyaro ansaari aqbashay that chance fursadda qule uu helay ayuu dawladda islaamku sameeyay saxaabadiisii hijreeyay magaaladii u diray ducaad sii hagaajisa dawladda dhan ee islaamiga dunida gadiday one chance uu helay isagoo 15 chances waayay fursad waayay hal chance uu helay buu ka faa'iiday idan qaa'idku bay yiraahdaan waa qof search for opportunities bay yiraahdaan waa qof raadinaya furaska raadinaya ka labaadna waxay yiraahdaan waa experiment and take the risk ha cabsan ee tijaabi oo riskiska qaado wax kastoo nolosha ka mid ah waxay yiraahdaan cidda riskiga diida yani dhibaatooyinka cidda ka baqata horumarka ma gaadho xataa shirkadka dhaqaale shirkadka muqaamarada sameeya muqaamaro xisaabsan ayaa dhaqaaluhu kobcaan meel kastoo aan muqaamaro ka jirin profitku 1 iyo meelahaas ku warwareega meelaha had iyo goor dagaaladu ka dhacaan iyo waxa ka dhacan waa risk midhan laakiin meelahaas waxa laga yaabaa 50% inay gaadho ama 100% inay gaadho profitku walidaalku waxa dhaca riskiga iyo profitku way wada socdaan Soomaalidu maxay ku maamaadaa barti yaqaan bari uma korodha bay yiraahdaan waa yani waa niman challenge garaynayna nolosha haddaad inta taqaanun ku warwareegtid waanad hore u soconin maaha ciyaaraha ay ku tilmaamaan laba ciyaarood idin sheego macnaheedu markaynu leenahay fursad raadi waxay yiraahdaan guush waa laba shay oo la isku daro waa fursadda iyo diyaar garowga baa la yiraahdaa hadday fursadu ku hor yaalin laakiin adigu aan diyaar ahayn hore u socon maysid haddaad adigu diyaartay laakiin fursadda aad weydana socon maysid guush bay yiraahdaan waa labadaas oo wada kulma waa inaad fursaddiina aad la kulantay adiguna aad diyaar u tahay oo qof muqaamaro galayo ka faa'iideynaya inaad tahay bay yiraahdaan waxay yiraahdaan waa fursad iyo muqaamaradu jarska xornimo ma hataan sheegayna yani ninka jaska ciyaara muxuu sameeyaa soo jaska ma taqaanin shatranjka ciyaartan la yiraahdo jasku waa in go'an buu qof waliba marka hore deginshiyo lama degay sida shaxdeen oo kale shaxdeen way ka horeysaa jasko iyadana waa godkana waa la degaa laakiin kan marka hore degintuuku uu qoray in go'an baa askartaad iyo waxa uu yaalay guurista laakiin la guurayo qofku wuxuu ka fakaraa taa haddaad guurto maxaa jawaabtu noqonaysa maxaa soo baxaya markaas waxa ku soo baxaya intaas oo probability ihtimaalaad tiro badan askariga haddaad guurto kaasu guuri kara alternatives tiro badan ihtimaalaad
markaase waxaad isweydiinaysaa kaa hadduu guuro maxaa ka dhalan ugu dambeyn waxaa imid xaafadii quraanta oo daaranay maanta dhan safar baa kusoo jiray gaari baa soo saaranaa marka hadda waxay sugaysaa inaan guriga hagaajiyo ciidda ka xaaqo boorka waxaas ka hagaajiyo kadibna galabta insha allah tacaala waxaa aadi doonaa suuqa si ay usoo gato dharkayga iskoolka marka adiga fadlan yani la soco fiideogan insha allah tacaala daa janalka cusub tahay subscribe saar haddii hore kugu saarnaana laygta mar walba laygtaa ka ilmaamay sababtoo laygta waxay naga caawinaysaa inuu fiideogan gaaro dad fara badan marka hadda xaafadda hadda idin tuso macquul hadday tahay waa idin tusi haddii kalena marka hawsheeda dhammaystaan hagaajiyo bay inoo tahay marka waa kaas يا ابو ها عايز كل سنه انا معي حق النار ودقاقيود هلاك سبي جوابت الكون كب حسابك وحرات أيها الإخوة وهو بنتي قفك مؤمنين ورب الرجينية وأنا عمل كأنه كف الليل مرنا بالجنة وأنا عمل كأنه كف الليل مرنا بين النار والمشاهدين والنبي محمد عليه الصلاة والسلام مسكين عمل في سجنكم الجليل ولا هذه قضية يكون أخذ ولا أنا أقول لكن الإسلام رحمة بالله habeenkii hadday noqoto askar baa u jirta years later. waa habeen waxaan filayaa ima aragtaan maalinteedii qorxooneed sidaas ayay kusoo dhammaatay haddana waa waqti habeena runaantii ma aragta wejigayga oo madow iftiinkana meeshaa joogo saaid ma aha runaantii waxaan jeclaa inaan idin soo duubo fiideo aad u qurux badan waxaan rajeynayaa inaad fiideogan ka hesheen waa jeclaa in anoo suuqa dhex maraya aan idin duubo laakiin xaalado amni darteed ma dhici karto sababtoo ah waxaa laga yaabaa adoo iska duubaya mobilka in lagaa dafo waxaa laga yaabaa inaad qof isku dhacdaan oo markaa adoo wax duubaya uu ku arko uu ku arko uu waxyaabo kale uu yani qaato uu fasirto maxaa ii duubaysaa oo kale marka halkan dhibteedu way iska fara badan tahay qof dulqaad leh ma ahane marka suuqa waa tegay keliya waxaa aragtiin aanu gaariga soo raacay laakiin waxyaabahan soo iibsanayay waa idin tusi doonaa waxay yihiin marka wax yar u kaadiya okay suuqan tegay aniga iyo hooyaday macaan ilaahay khayr ha siiyo iyo dhammaan inta ka qayb qaadata farxadayda iyo inay aniga i dhiirgeliyaan marka ugu dambeyn maanta waxaa aaday suuqa waxaa soo gatay surweelkan oo ah surweelka iskoolka ookiyaalahan afar noocla ah wallahi afar noocle wallahi afar noocle Stop it.
Get some help. afar indhood la loogu faldhaya iyo tan baashan waa xariga dhagaha kale waxaas weydiinaysaa nin arday ah muxuu xariga dhagaha uga baahan yahay runtii dee waxyaabo fara badan aa ku qabsanayso ayaa jirta qof xariga dhagaha hadduu arko keliya taniidis waxaa kusoo dhacaysa muusig oo keliya laakiin xariga dhagaha waxaa loo isticmaali karaa waxyaabo kale buugaagteyda run-aantii buuggu waa waxa ugu muhiimsan ee ka qayb qaata waxbarashada qalinkana sidoo kale kan leys tusi maayo waa buskud aniga khaas waayo dee idinka ilama cuni kartaan iyo buskudkan ayaan jeclaaday oo soo gatay mahadnaq waxaan halkan uga mahadnaqayaa ilaahay ka sokow qof walba oo farxadayda jecel iyo qof walba oo igu dhiirgeliya hadafkayga waana idin jeclahay dadkaygii dhammaantiin المدرسة تقول لك يلا تعال تعال يا ابن الحلال لا لا ما في مجال تعال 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 المدرسة تقول لك يلا تعال